deegaanka la yiraahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed hadda koorna waa ka hadlay dad macna badan dawladda macna u leh taariikh fog oo maxaan ku raadin dawladnimo leh yaa deggan waxaan rabaa inaan sheego raalli kama ihin dadkaas inuu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan intaba raalli kama ihin laakiin ifafaalayaasha muuqda wadada aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno ifafaalayaal fiican ma aha madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya ha ka tallaabsanina kama tallaabsan kartiine aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xoogan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye siyaasiyiinta ha la dhagaysto odayaasha dhaqanka ha la dhagaysto ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo ka tala bixi maayaan waa hubaa kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ka soo jeeda ee deegaanka madax ka noqday dalkana madax ka noqday Soomaali oo dhan madax ka noqdayna niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxdo ama afkooda ay ka yeerto laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka dhageysta wax garadka in dheer garadka dhageysta dad fiican mas-uuliyadda yaqaano xikmad dowladnimo leh ayaa deegaanka ku nool ee hala dhageystaan leen hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24 ka sano la soo dhisay oo maalin walba meel marayay dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay laakiin waa in la isla fahma oo la isla qaataa Puntland markii ugu horreysay oo doorashay qof iyo cod laga abaabulo maanta ma aha horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayay mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo waana la mari waayey hadda ka hor haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso yaani dadka reer Puntland dhibaato gaarin magac iyo sharaf iyo haybad ay leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybadu ka dhumin oo dad aan muxuu ahay waxba garanayn isdilayo aanay u ekaanin siyaasiyiintan leh ka jooga ayeelinina maamulkan leh talada haya maanta ka jooga ayeelinina odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta leh waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya weligiinba waad ka soo tali jirtay.